guddida joogtada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in wada shaqayntii iyo kalsoonidiiba ay kala laabteen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cudin jeneer Faisal Cali Waraabe, waxaana ay xeraaliyaha guud ee qaranka ugu baaqeen in uu ku soo ogo dembiyo ay ka mid yihiin dastuur jabin iyo weliba iska horkeenka bulshada Soomaaliland. Arrintaas oo ay ku tilmaameen kicin dadweyne. Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid a guddidaasi ayaa warbaahinta waxa uu akhriyey go'aamada ay soo saareen. Wuxuu guddigu u aqoonsaday guddoomiyaha xisbiga ucid Faisal Cali Waraabe in uu yahay qof aan qaadi karin mas-uuliyad qaran, khatarna ku yahay amniga iyo midnimada ummadda Soomaaliland. Sidaas darteed wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aanadan: kow, in laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka; laba, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga ucid, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada, xukuumadda laamaheeda kala duwan, iyo hay-adaha caalamka ee inaga caawiya dimuqraadiyadda. Hay-adda la macaamishana tallaabo sharciya laga qaadaya. In guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qaranku ka qaado xasaanadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan Faisal Cali Waraabe oo baalmaray xeerarka kor ku tilmaaman; in xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku oogo dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii Faisal Cali Waraabe warbaahinta siiyey. Halkan waa warqadii xubnaha guddida ururada diiwaangelinta ururada iyo xisaabta qaranku ay soo qortay, ay kaga soo jawaabeen hadalkaygii. Markay aragtay oo ku taariikhaysan 29-ka bisha, markay aragtay guddidu warqadii ku suntanayd oo ah tii guddiga joogtada u gudbisay golaha ama ururada, markay aragtay dastuurka jumhuuriyadda, markay aragtay xeerka ururada ansixinta iyo xisaabta lambar 14, markay aad u deristay codsiga guddiga joogtada ee golaha wakiilada, waxay codaatay inaanay madaxda xisbiyada qaranku aanay lahayn wax xisaanad ah oo ku qeexan xeerarka dalka. Sidaa awgeed, guddidu ma hayso wax xisaanad ah oo ay ka qaado guddoomiyaha xisbiga ucid Faisal Cali Waraabe. Sidaa awgeed, waxa u furan golaha wakiiladu in ay ay u gudbiyaan xeerarka guud kiiskan iyo wixii ka dhashay iyo aflagaadooyinkii iyo ciqaabteedaba. Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cudin jeneer Faisal Cali Waraabe ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhnay si aan waxuga weydiino arintan iyo mowqifkiisa. Injineer, marka hore telefishinka home cable wuu ku mahadcelinayaa, marka labaadna sidaad u aragtaa go'aanka ka soo baxay aqalka golaha wakiilada Soomaaliland? xildhibaanada ayay xusaysaa dalabka qaadashada baarlamaanku. Anagu xubin baarlamaanku maihi xubin baarlamaan maihi wakiila wakiilaad kawndinihi annaga wixii haddaa wax lanagu qoonsado maxkamada sare iyo maxkamada istoorkiyo ayaana xuseeya. Talabaad waxa weeye xubnaha baarlamaanku hadda ama wakiiladu waxay u yihiin accountable oo ilaaliya asxaabta xisbiga ka soo baxeen baa ilaaliya, laakiin xudunta baarlamaanku xisbiga ma ilaaliso. Laakiin waxa awood weyn xisbiga soo saaray awood weyn ee sharaxay, oo haddii qaab iskula jeediyaan oo arrimihii lagu soo jeedita lagu soo doortaya way lodinayaa xubinimada. Marka arrintaas waxa arrin ka sheegay maanta dadkii shaqsiya madaxweynaha aan qashinay arrintaas markii lamaga soo sheegay magaalada madaxweynaha u dhaafnay arrinta gacanta ku xaday.
أن لكن قدومي واحد كوجو أذين يان إن دستور كي أتشبي سي ومادي أذكر كأنتي أن أسكو دعية هذا لا ضاع أي كي ما كران مركا أي دون يان إن حرليها جود ودبي كوجو سوغو. سأحصل واحد دون يان حقيقة ويلان استعجل حصل عنه. أود أنا يقول أشي يعني ما خاص ماله حال طالع بيجا قالنا ماله أنا هو أبي من نبض الصارع كبار كنا لكن كفي شيء حيا شيء سا أنا قالي الله حمد الله أنا شيء سا قالي بس هو حيا ما قط ما دليله شيء حيا لا إذا بدخله يعني ما دليله وحلا دليله هو قط شغلة كارك حي ما قال أنا سوي وغيره ده أرسل الدنيا بابا ما كيان أي شركه الذهب شيل وحي معاميشه ده ميل كاستو يدافعها عالم كاي تجوغان ugu bushaareenaysa in iyagu oo joogo guriyahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka Talk Remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diraa ku heli kartaa adeega e-dahab